tababarkan socday muddo 2 usbuuc ka badan waxa ka qayb galay laamaha amniga degmada xudur golaha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan wasaaradda amniga dawladda koonfur galbeed oo tababarka qabtay ayaa dooda ciwaan uga dhigtay in looga hadlo wada shaqeynta iyo xiriirka ka dhaxeeya laamaha amniga iyo shacabka oo ay muhiim tahay in si dhow u wada shaqeeyaan si amniga degmada u noqdo mid la isku halleyn karo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dawladda koonfur galbeed maxamed yaasiin cabdullaahi ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada tababarka iyo ahmiyadda ay leedahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya laamaha ammaanka bulshada maamulka iyo wasaaradda amniga tababarkan ma yara jeel doona geega intii walbadan ku faa'idna roolka bulshada kaliya amniga inkastoo ogna degmada xudur intee ataa degmo ka deesha mudan degmooyinka kale ee deegaanada koonfur galbeed dhiniga amniga iyo wada shaqeynta degmada xudur way laa eed aan ka amaanana may ku mid ahaa wasiirkan eed aan ka amaanay iyo madaxweynaha dowlad koonfur galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada qaybaha shal duwan intii aan shalbasanayna maamulka hay'adaha amniga iyo bulshada kulishoon aan tagayeen si baladkan amnisho aan soo fadeen ma aan kuma hadnagaana madan maamulka degmada xudur guud ahaan iyo council-ka degmada si dhirnaanta leh aan ka dhiraadeen bulshada iyo hay'adaha amniga san iska sheena fadi ka wasaarad amniga oo soo hoggaamiya wasiirkeen meeno go'aanka madan silan hormadii fadi degmada xudur amnishay si effective aan shaqeeyay fadeen hirgelinta kulamadan dood wadaaga ah wasaaradda amniga dawladda koonfur galbeed waxaa kala shaqeeyay hay'adda UNDP iyo maamulka degmada xudur waxaana gabagabadiisa ka soo baxay qodobo muhiim u ah sugidda amniga iyo wada shaqeynta bulshada iyo laamaha amaanka gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada xudur Cali Xuseen Xasan ayaa wasaaradda amniga dawladda koonfur galbeed uga mahadceliyay tababarka oo ku tilmaamay mid waqti loo baahnaa ku soo hagaagay maadaama amniga wax walba asal u yahay waa training oo socday dhowr isbuuc hada islaam isbuuc oo kala socday qiiba kala duwan bulshada iyo maanaha la kula hadalayo oo lagu train garayay wax kasta ba qiib ku qaadatay barnaamijka saas oo maanaha lan abaabulay lan ka dubri wasaaradda amniga aan ka mahadnaqaana doorkeedo muhiimka ay ka qaadatay deegaankan qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay tababarkan dood wadaaga ah ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sugidda amniga gudoomiye ku xigeenka guddiga amniga baarlamaanka dawladda koonfur galbeed Soomaaliya xildhibaan Xasan Cali Nuur ayaa xiritaanka dood wadaaga ka sheegay muhiimadda ay leedahay isfahanka iyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada horseedna u noqota kalsooni maalmoogu inuu inta roogni may baradaanay seminaaro shal duwan may la raayso bulshada la shalsiyay iyo bulshada shal duwan odayaalkan ka horeeya muhiimadduna way baahaytay gaabki lan hooji lahaa may la raayso amnigi may la raayso lan bilaari lahaa hayti geekna sa agaasimaha iyo la taleeyahay gudoomiyaha in sheegan may buu aan in gabagabaawaha soo ay siinin iska hirfadi bulshada iyo laamaha amniga iyo may la raayso amnigiina in shaqeey fadi محمد حسن عبد الرحمن ورباهين تقرنك مجالة حدر